macdarka xandulle motors ee magaalada Hargeysa ayaa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay macdarka xandulle oo keena dalka noocyada kala duwan ee baabuurta macdarkan ayaa halkiisii hore ka guray oo u dhaweeyd wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland isagoo waqtigan uu guuray jidka dhinaca galbeed uga baxa magaalada Hargeysa gaar ahaan agagaarka Saacadadiin ee loo yaqaan buurta kala jeexan Sheikh Ibrahim Cabdi Xuseen oo halkaasii warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka waramay adeegyada cusub ee soo kordhiyay xandulle motors iyo dib u habaynta ballaadhan ee lagu sameeyay wuxuu buu daaray yahay iclaankan maanta la isugu keenay afar qodob afarta qodobna waxa weeyii koow inaanu ka soo guurnay halkii hore ee wasaaradda diinta iyo qafta agteeda oo u soo guurnay jidka weyn ee galbeedka magaalada Hargeysa u baxa intaadan gaadhin buurta kala jeexan ayaan u soo gurno dadka saa waan ogeysiinaynaa waan ku wargelinaynaa taasi waa qodob ta kale labaad waxaanu soo kordhinay adeegyo cusub oo bulshada ah bulshada waxaanu ugu bushaaraynaynaa geeska Afrika iyo Soomaaliland inaanu safarro cusub keenay oo gaadiidka noocyadiisa kala duwana isla markaana aanu soo kordhinay adeegyo kale oo kale ah qaybta mechanicalka iyo UCC-ka labadaba aanu soo kordhinay qaybta mechanicalku waxay faa'iido badan u tahay bulshada waxaananu bixinaynaa warranty waxa la dhahaa ama garantiinka 6 months gaadhigaanu anagu inu test karayno oo warranty waxaanu siinaynaa ay ku qoran tahay test bay xandulle motors insha Allah waxa iyaguna halkaasii ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland iyo eegas wasiir Qasim ayagoo halkaasii uga hambalyeeyay adeegyada cusub ee uu soo kordhiyay xandulle motors baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan waxaan ka mid ahaa customer-iski dhinaca kalena waxa weeye national ee wadooyinka iyo gaadiidkii baan ahay oo wax isku xiran weeyaan noloshoodii iyo shaqadoodii baan ahay bismillaahi ta'ala waxaan rajaynaynaa guul waxyaabaha aad ku soo darteen ama farsamo ha noqoto ama qaabka mataqaana waa qaab tartana oo qof walba inuu wax soo kordhiyo si uga soo jiito dadka kale oo aad iyo aad baan qodobkan u soo dhaweynayaa horan ahay dhammaanba kalaxashatada Soomaaliland hoo baraka yali walba wuxuu ka hadlay geesiiba qolada macarlayda ayaa maanta munaasabadoodii joognay Ibraahim ka mid ka yahay ilaahay barako iyo khayr oo ugu daro oo ha ka siiyo ku bogaadinaya barnaamijka cusub ee hallan ka sheegay ee uu soo kordhiyay ee ahaa inay garantiin u sameyn doonaan dadka gaadiidka ka iibsada kaasi oo ah muddo 6 bilood xandulle motors qaybta furfurka iyo qaybta cagafyada wax kasta baabuur noocaad u baahataba ay diyaar ku yihiin shaqaale gacan fudud oo soo dhaweyn waxna Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.